munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee afka Soomaaliga oo soo qaban qaabiyay naadiga hal abuurada iyo qorayaasha Soomaaliyeed ee Somali Ben oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano aqoonyahanno qalinmaal hal abuuro xubno ka socday gudiga dastuurka ee madaxa banaan iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho gudoomiyaha naadiga hal abuurada iyo qorayaasha Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Cabdinaasir Yuusuf Macallin oo isagu ugu horeen ka soo qayb galayaasha munaasabadda warbixin kooban ka siiyay waxqabadka naadiga Somali Ben ayaa sheegay inuu 14 jirsaday naadiga isla markaana uu sanad kasta sameysto halku dhigga sanadkaana uu yahay umadimo hormarto haddii aysan lahayn dhaqan iyo af qoran sanadkan waxaan halku dhig u qaadanay umadimo hormarto haddii aysan lahayn dhaqan iyo af qoran ma horumari karto marka halku dhigaas ayaa lagu halkun iyo 11 u qaadanay waxaa kaloo maanta aan hortiina ka cadeyn doonaa dulaha iraado in shakhsiyaad mujtamaca Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya inaan anagana shahaado sharaf gudinso aan qaadsiin doono Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo ka mid ahaa gudigii qoraalka afka Soomaaliga oo isagu munaasabadda uga qayb qaatay taariikh dheer oo ku saabsan juhdigii la soo geliyay qorista afka Soomaaliga ayaa sheegay in af Soomaaliga horumarintiisii ay la burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligaasoo gudigii qorista farta Soomaaliga ay gaarayeen 32 xubnood gudiga af Soomaaliga ee ugu weynay waxaa la magacaabay sagaal kontum ugu horreeyay kii ugu badnaana waxaa la magacaabay 71 waxaa la badsay 71-daas waxaa marka hore 21 baa lagu bilaabay kadibna waxaa lagu xejiyey 8 kadibna waxaa lagu xejiyey 3 yacni anagoo adigu 32 gudigo ah ayaa xogayaha guddiga dastuurka ee madaxa bannaan xaliimo jaamac oo ka qayb gashay munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa sheegtay inta guddi ahaan maadaama ay qorayaan dastuurkii qaranka soomaaliya loo baahan yahay dadka af soomaaliga wax ka diyaariyey inay gacan ka geystaan annagu maadaama aanu nahay guddiga qoraya dastuurka soomaaliyeed oo afka soomaaliyeed aan ku qorayno oo isaan weyno tahay inaa halkan mahad weyn iyagana uga soo celiyo guddigii sameeyey af soomaaliga uu nagala fadhiyo ka dare wasiirkii hore ee dhaqan celintii arrimaha bulshada xildhibaan professor maxamed cumar dalxa oo isagu gabagabadii kulanka soo gunaanaday ayaa sheegay in luuqadda soomaaliga ay tahay luuqadaha ugu fiican afrika ayna isticmaalaan 3 milyan oo qof luqadda soomaaliga inay 12 luqadood markii afrika la soo ururiyey iska daayay adduunka markii laga yimaado qaarad ahaan inay soomaaligu ama af soomaaliga uu yahay af la qiimeeyo taana sababta keenta ay tahay qoraalka gabagabadii munaasabadani ayaa sida caadada u ahayd naadiga Somali Ben sanad walba waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen shakhsiyaad halabuurka iyo qoraalka qayb weyn ka qaatay waxaana munaasabadani gacan ka geystay naadiga Somali Ben Hibe Yaasiin Xaaji Yuusuf Inha Iida Iswa Bisline SYBD iyo Sofakis waxaana ka soo qayb galayaashii munaasabadda loo qaybiyay buugaag kala duwan oo uu naadigu ugu talagalay inay akhristaan bulshada Soomaaliyeed Mahad Muhammad Shaq, Universal TV, Muqdisho.